dugsiga ugu weyn barashada xirfadda cunto karinta magaalada Hargeysa ee Sky Top Chef ayaa waxa maanta imtixaankii kama dambaysta ahaa uu ka qaaday arday muddo lix bilood ah baranaya barashada cunto karinta noocyadeeda kala duwan, kuwaas oo isugu jiray hablo iyo inamo. Ardaydan oo ay waxbareen macallimiin ajaaniiba iyo kuwa dalka jooga oo aqoon u leh samaynta cunto karinta ayaa xilligii aanu booqanay xarunta iskuulka waxaa ka socday shaqada oo arday kastaaba waxa uu waday cunno karin si uu u soo bandhigo wixii uu bartay. Filsan Jaamac Muxumed oo ah mulkiilaha dugsigan barashada cunto karinta ee Sky Top Chef ayaa waxay faahfaahin ka bixisay ardaydani iyo dugsigani noociisu ku cusub yahay magaalada Hargeysa. Waxay ii tahay farxad aad iyo aad u qaaliya, farxad aan in badan sugayey ayaa maanta aan arkaya. Maasha allah, kalaaskaygii master chefka ayaa ii dhammaaday maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Juhdi badan iyo waqti badan aan soo gelinay, maantan miro dhalkiisay arkaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ardaydan oo aanu ku talagalnay markii hore inay noqdaan arday hoteelada magaalada wax ka bedeli doonaan, laakiin hoteeladii aad moodid in laga yara awood batayo hab macalinimo ahaana loo weydiinayo. Insha allah koros dambe oo macalinimo aan mar dambe siin doono haddii Ilaahay na gaarsiiyo, laakiin iminka aan u aqoonsanahay inay yihiin arday master chef ah oo ku shaqaysan kara xirfadan oo sheefnimo buuxin kara. Maasha allah weeyaan. Waxaan kale soo wadaa programkii aadka u quruxda badnaa ee nagu magac daray awoogay oo ahaa Fisher Top Chef, isagana insha allah bismillaahi kariim aan soo dhigi doono barahayga bulshada bisha Ramadaan si taxane ah oo musalsalnimo ah aa u daawan doontaan meel kasta joogtaan. Waxaan leeyahay kusoo biira oo nagu soo darsada insha allah. Hinda Cartan Yuusuf, madaxa tababarada iyo xirfadaha ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, iyo Firdus Yuusuf, madaxa arrimaha ardayda ee wasaaradda waxbarashada oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inka wasaarad waxbarasho ahaan ay soo dhoweynayaan dugsigani iyagoo ardayda dhammaysatay barashada xirfadda cunto karintana la dardaarmay. Run ahaantii waxaanu ardayda tababarka ka qayb qaadanaysa ay ku jirtay waxaanu kula kulanay inay yihiin arday xirfad aada u sarreysa, si fiican oo professionala wax loo baray oo xirfadaas oy soo wadeen lix bilood sidii ugu fiicneed ee ugu wanaagsanayd ay maxaan ku idhaahdaa dugsigan Top Chef. Run ahaantii waanu ka mafsuudnay. Ardaydan waxa ay ka muuqataa arday xirfad si fiican oo professional ah, filsan iyo macallimiinta kale ee maxaan ku idhaahdaa iyaguna xirfadda u lehi ay si fiican u soo tababareen. Ku socday oo si wanaagsan ay wax u soo barteen, wixii la barayna ay muujinayeen. Run ahaantii imtixaanku wuxuu ahaa mid itus oo itaabsiya, sidii aan maxay ahayd muddada aan kormeerayay imtixaankana arkay ardaydu wuxuu bareen waxbarashadii ay soo barteen muddada lixda bilood ay u muujinayeen uma muujiyaan arday masterate ihi. Aad iyo aad baan maxay ahayd ugu mahadcelinayaa mulkiilaha iskuulkan Top Chef oo filsan, sida maxay ahayd jeclada leh ay ardayda ugu tabacday waxna u soo bartay. Ardayda dhammaysatay barashada xirfadda cunto karinta ayaa loo qaban doonaa xaflad ballaaran kadib marka ay helaan natiijada imtixaanka laga qaaday. Ugu dambeyntii ardayda ayaa halkaasi ku soo bandhigay cuntooyinkii ay sameeyeen ee imtixaanka lagaga qaaday. Wacidruus Beershiye, Telefishanka Universal, Hargeysa.